aan ku bilaabay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, waxaa maanta lagu hakiyay kulan dadweyne oo uu ku qaban lahaa halkaasi siyaasiga la yiraahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsabe oo maalmihii dambe joogay magaaladaasi Nairobi ee waddanka Kenya. Dowladda Kenya ayaa hor istaagtay kulankaasi oo joojisay. Maxay tahay sababaha kulankaasi loo joojiyey? Dhammaan qodobada iyo qodobo kale waxaan ka waraysan doonaa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsabe, ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir ee Soomaaliya, siyaasiyiinta xisbiyadooda ka mid a ka jira. Cabdiraxmaan, mii maqashaa? Walaal, soo dhawow. Waayahay, soo dhawow. Maxay ahayd sababta kulankaagii dadweyne ee Nairobi aad ku qaban lahayd loo joojiyey? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal, maalmaha Nairobi baan ku sugnaa oon joogay. Marka jaaliyadda Nairobi joogta ee Soomaaliyeed ayaa isku abaabushay in ay la kulmaan oo isoo dhaweeyaan oo ayna iga tacsiyeyaan wixii dib oo igu dhacay 17-kii December ee igu geystay magaalada Muqdisho. Dadkaasoo isugu jira dad jaaliyadda iyo taageerayaal badan oo marka waxay ku talagaleen inay qada sameeyaan, igu soo dhaweeyaan halkaasna maaragtay ay iga garaabaan wixii dhacay. Sidaasoo ajendaha iyo qorshaha ahaa, laakiin saaka un baan ka warhelnay in la joojiyey kulankii qadada ahaa. Odayaashii iyo raggii isku xilqaamay qabanqaabada kulanka ayaa igu soo wargeliyey in culays siyaasadeed oo weyn oo uga yimid meelo kore, sidaasna lagu joojiyey. Marka kulanku kulan xisbiga Wadajir ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur u abaabulay ma ahayn, kulan jaaliyadda ay abaabushay ee igu soo dhaweynaysay oo lamida kulamada dadka siyaasiyiinta oo madaxda ama xilal dowladda markaasa ka hayaan ama yaysan ka haynin ama maamul goboleedyo madaxa u noqdaan, lagu soo dhaweeyey jaaliyadda ugu warbixiyaan oo la hadlaan oo wixii aragtidooda ay u gudbiyaan ayuu ka mid ahaa. Marka dee taas un baa dhacday. Waayahay, ma la garanayaa marka sababaha kulankaagii ee loo hakiyey iyo ciddii ka dambaysaba inay hakisa? Walaa, ciddii ka dambaysay wayba sheegatabay dhacday ka hadleen, waa madaxda dowladda Kenya. Marka iyagaana sheegay inay hakiyeen dadkii jaaliyadda ee is abaabulay ee isxilqaamay. Kenya dee saa la socotaa wadda dimuqraadiya, qaabaa loo maraa markii kula noocaasi la qabanayo? Waa inaad idan ka soo qaadato booliska iyo dowladda hoose ee meesha kulanka ku qabanayso oo lagaa war qabo. Marka mada intii oo kulanka yahay kulan nabadeed, marka dee Kenya intaan naqaanay iyo dhaqankii dimuqraadiga lagu yaqaana sidaa buu ahaa, jaaliyad weyn oo Soomaaliyeedna way degan tahay oo jaaliyada ugu weyn kamid ah. Marka aalaaba dadka siyaasiyiinta jaaliyadda way la kulmaan, way dhagaystaan, warbixinaysiya aragtidoodii u gudbiyaan. Marka dee waxa hadda keenay oo soo cusboonaysiiyey in saas laysku maarata hor istaago oo laysku dadbo, aniga waxaan u haystaa inay tahay dilla Soomaaliya xukuumadda dowladda joogta ee maamulka jooga ee farmaajo uu madaxweynaha ka yahay inay dhibayso qof Soomaaliya oo siyaasi oo ra'yi kale leh, ayna daba socoto weerarkii ay ugu soo qaadeen hoygeyga Muqdisho. Dadkana ay ku laayeen tii unday daba socotaa saan isleeyahay inaan ra'yi la jeedinin, laakiin way daali doonaan sida aniga ii muuqatay. Shakur, maxaad ku caddaynaysaa in dowladda madaxweyne Farmaajo ay ka dambayso baajinta kulankaagii maanta Nairobi aad ku qaban lahayd? Sadaqo maaha siyaasaddu sideedaba inay ogaato waaye. Dowladda Kenya madax saro ka mid ayaa idaacadaha la hadla oo sheegay kulankii inay baajiyeen. Marka sababta ay ku baajiyeen dee waa wax culays ka yimid dowladda Soomaaliya. Ma dhici karta dowladda Kenya inay si sadaqa oo voluntary isaga joojiso kulan qof siyaasi oo leeyahay jaaliyadda Soomaaliya kula kulmaayo? Mana dhicin horan, uma dhici intii lagu yaqaanay taariikhda Kenya xiriirka Soomaaliya ay la lahayd oo dhan. Marka dee way iska muuqataa inay faragelin tahay oo dowladda Soomaaliya xaggeeda ka timid, iyo ku dabajir iyo maaragtay isticmaalka magaca ama haybadda ama awoodda dowladda loo isticmaalayo in maaragtay xiriirkii intii lagu dhisi lahaa xiriirkii wadamada dariska ah dan Soomaaliyeed iyo maslaxa Soomaaliya lagu dhisi lahaa, in maslaxadii dadkii ashqaasta ay xukunka hayay markaas taladaha ay ku danaysanayaan. Dabcan dowladda Kenyana dee sadaqo ku siinayso abaalmarinta saas. Cabdiraxmaan, mas-uul u hadlay Kenya wuxuu sheegay in kulankaasi go'aankiisa ay lahayd joojinta Kenya
oo aysan lahayn dowladda Soomaaliya ayna ahayd in markaasi ay kulankaasi uu ahaa mid lagu burburinayo Soomaaliya ayna ka duulaysay inaanan la qaban wax Soomaaliya lagu burburinayo oo kulamo ah oo halkaasi aan lagu qaban sida uu sheegay mas-uul u hadlay dowladda Kenya. Arrimahaas maxaad adiga aad ku caddayn kartaa? hadda walaalo su-aashu baad igu soo celisay. Waxaan ku yidhi dowladda Kenya iskama joojisaan ku dhahay, waan kuu sheegay dowladda Kenya waa dowlad dan leh. Markay dowladda Soomaaliyeed ka aqbalayso in kulan qof siyaasiya oo communitygiisii ama jaaliyadiisii la kulmaayo la joojiyo, fiiri halkan waxaa ka dhaca kulamo tiro badan oo ay qabtaan madaxyo kala duwan oo Soomaaliyeed. Bilihii lasoo dhaafay maamul goboleeda imaanayadu waxay la kulmaayeen jaaliyadda Soomaaliyeed, madaxda dowladda Soomaaliya kuludi farmaajo uu ku jiraa yimid, way la kulmeen jaaliyadda. Mas-uulkaas hadlay waan dhegeystay, laakiin asagaa laga rabaa inuu caddeeyo sida uu ku ogaaday inaa kulanka maanta aan qaban doono lagu burburinayo Soomaaliya. Isuu ku ogaaday ma waxy ma loo kashifay? Ma kitaab waxyaa laga tusay? Ma hadalkaygiiu dhegeystay? Ma khudbadayda ogaa waxay ahayd? Ma waxaan dadka u sheegi doono hore usii ogaa? Maaha, anagana wax xiriiroo naga dhexeeya ma jiree. Ila Soomaaliya waxaa la yidhi ninkaas cadowga nagu yahay, waa naga soo horjeedaa kulan ka joojiya. Laakiin waxaan kuu sheegaya dadka Soomaaliya inay dhegeystaan u baahan. Dowladda Kenya sadaqa kama shaqayso, maslaxay ku bedelanaysaa markay dowladda Soomaaliya u qabato. Taasaa u baahan in la ogaado maxay tahay maslaxada looga bedeshay inay kulan saas oo kaleeta ajuudi intaas la-eg oo heerkii ugu sarreeya ee lagu hadlo. Ninka hadlina waa nin madax sare kamida waaye, marka iskama hadlin asaga, iskamana xilqaamin asaga, ee waa lala soo hadlo madax sare unbaa la soo hadashay oo digiisa. Marka waa inaan taas ogaano, dadka Soomaaliya loo caddeeya maxaa looga bedeshay dowladda Kenya in intaasoo dadaal iyo juhdi lagu bixiyo in Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la kulmaaya jaaliyadiisii oo casuunto marti qaaday in lagu hakiyo lago. Mas-uulka hadle waxaa laga rabaa inuu kala xigsado maha jaaliyadda Soomaaliyeed iyo madaxda siyaasadeed. Madaxdu way imaadaan, communitiga way la kulmaan, waana lasoo dhaweeyaa. Marka ani waxaan u haystaa nin jaaliyadda qeyb ka midina faquuqay, qeyb ka midina soo dhaweeyay inuu yahay, mas-uuliyaddaasna asaa qaadi doona dee dabcan. waaye adigu hadda maxaad ka qabanaysaa magaalada Nairobi ee Kenya? magaalada Nairobi ee Kenya waxaan ka qabanayo waa waxa ay ka qabtaan dadka Soomaaliyeed ee Nairobi jooga ee yimaada. Nairobi waan kuu sheegay waxaa ku nool, iyo Kenya guud ahaan, boqolaal kun oo jaaliyad Soomaaliyeed ku nool. Dadka Soomaaliyeed inta gudaha joogta inta diba joogta waa isla eg yihiin. Marka qofka markuu mas-uul yahayna hadduu gudaha waqti geliyo, waa inuu dibaddana waqti geliya isagoo ula soo kulmo dadkiisa oo meelaha kala duwan ay joogaan daafaha adduunyada, oo ula soo kulmaaho ra'yigiisii, aragtidiisii iyo waxa uu doonayo oo u sheega. Saas inaad la socotay, inaad ogtaan u malaynaya taas. waayahay waayadii dambe waxaa la sheegayay in xayiraad ay ku saarneed, haddana waad safartay Kenya ayaad joogtaa, kulan aad qaban lahaydna waa lagaa baajiyey. Ma isleedahay weli caburuntii iyo howlihii kalanta ee dusha kaa saarnaa waa lagaa sii daayey mase way ku dul saaran yihiin? maya dhaqankay ka muuqataa inay dul saaran yihiin? taas su-aal uma baahnee. waxaan rabaa inaan dadweynaha Soomaaliya la wadaago tala aan usoo jeediyo dowladda Soomaaliyeed: war ku mashquula waxyaalaha mudnaanta u leh dalka Soomaaliya. shalay ahayd waxay ciidankii xoogga dalka Soomaaliya isku dhex dilayeen magaalada. waa waxa jidadkii dhammaay ay biyihii iyo qashinkii xireen. waa waxa maarat shabaab hadda ay xamar dhexdeedii Balcad iyo Afgooy ku weeraraayaan Amisom. waa waxa crisis iyo mushkilo ka dhex taagayay maamul goboleedii dowladii federaalka ahaa oo lagu kala shiraayo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. waa waxa dhibaato iyo mashaakil iyo mudnaan yaalla haddii oo maamulka farmaajo uu ku mashquulo Cabdiraxmaan Cabdishakuur xagguu tegey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo la kulmay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur xagguu ka hadlay. waxaas waxaan u arkaa inay tahay wax lagu luminayo hantida iyo mas-uuliyadda iyo dowladnimada Soomaaliya. waxaan kula talin lahaa farmaajo inuu bisiniskiisa dowladeed ee loo doortay uu ka shaqeeyo oo iska dhaafo hinaasaha iyo waxa macno la-aanta uu ka shaqeynaya isagii kooxda ku hareereysa. waana mahadsantahay. aad buu mahadsanyahay. kaasina wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, warsame siyaasiga Soomaaliyeed ee maanta laga joojiyey kulan uu ku qaban lahaa magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. dhinaca kalantana xiriir aan la sameynay aadan Barre Ducaale oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waddanka Kenya ayaa aanan noo suura gelin inaan taleefoonka ku haleyno. waa uunu ka gaabsaday in taleefoonadeena uu ka jawaabo, laakiin waxa uu maantadii hore mar uu warbaahinta la hadlay uu sheegay in kulanka laga joojiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay joojintiisu lahayd dowladda waddanka Kenya.